dibadbaxayaal caraysan ayaa isugu soo baxay waddada isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka caraysan dil loo geystay wada mooto bajaaj. Wadaha mooto bajaaj ayaa la tilmaamay in ay ku dhacday xabad uu riday askari ka tirsan ciidamada taraafiko, taasi oo la sheegay in ay ka haleeshay madaxa. Dhaawac soo gaaray ayaa la tilmaamay in uu u geeriyooday wadaha mooto bajaaj. Darawal aad u fara badan oo ka mid ah kuwa kaxeeya mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta ayaa isugu soo baxay waddada isgoyska dabka, kuwaasi oo xiray gabi ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ay ku qeylinayeen ereyo ay ku codsanayeen in cadaalad loo helo wiilkaasi ahaa wada mooto bajaaj. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxa ay sheegeen in wiilka dhalinyarada ah ee ahaa wadaha mooto bajaaj loo dilay $1 sida ay hadalka u dhigeen, waxaana dilkan uu ka dhacay agagaarka xarunta degmada Waabari ee gobolka Banaadir, meel aan ka fogeen isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Ani walba waa nala dilaa, wax nala yareysta ma leh. Baas haddii galguurta anaga maa galguur nala dhiga, anaga baa nala baabiinaa. Lustoonii halbar waa lagu dilaa maalin walbo. Cadaaladna maahan. Waxaan u sheegayaa dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, war cadaaladda in wax lala qabto. Miskiina nahay nusdoor iyo hal doollar raadinaa. Haddana meeshii la bajaaj dhaafa Arsenal nahda waa laqanaynaa wax loo sheega. Waa iska dhaafaynaa birtaan, waa iska dhaafaynaa. Anana hal doollar nusdoor u dilo oo maajo waa beri degmooyinka dhan ay joogaan habeenkii 2:00 ilaa 3:00 ay joogaan. anaga ma xamil karnaa baabajaajle oo gaari lahanaani 15 doolar canshuura ama bishii aan bixinaa. Waayo maxaa bixinaysa gaadiidka waddanka inaan ku shaqaysano laamiyada xor aan u marno? Anaga waxaa u baahsanaa nin inaan waddanka laamiyada na soo istaago buugii lasnaan kaa rabna taraafiko qor loo dhiyo. Maxay tahay sharci miya sharciya mirshiibi qor loo dhiyo sharcigeen waay awoodoon ugala faanay ninkaana 1 doolar lagu dili nus doolaran diiwa iyo 1 doolar bixi xabad bush maskaxda lagu rafta gadaal doogoogana oo ka dhacay baajoon diiwa awinkii 2 saac bar ay maadaan ilaa 3 saac 4 saac ay shaqeeyaan doobina way joogaan aniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsaynaa ninkaan si cadaalad leh inaan oo horgeeyaan. Maanta waxaa halkan lagu dilay qof anaga naga mid 9 ka meeshaan gumaad ninka canshuurta qaada minishiibiida marka mooto soo kor intuu ku weydiin kahor qoryo garabka kaaga dhufana mootodo kaa garaafeena wadada qaaroon socotid seedkaaga ku socota baabuur cabdi bilaal kaa hor imaanaya kaamale adiga seedkaaga adoo leh oo kuu qaada haddii kale aad mashbiyad ka saare 4 saac anaga meeshaan u gumaada hanala waxaan la qabto haddii kale anaga moodo aan ma furayno anaga ku alla magac bajaajle waxaa ka banaan baxeena dilka micin darro oo nagula geysanaya meel walba iyo daafaha Muqdisho. Maanta waxaa goobjoog u ahay nin dhalinyara oo shaqo u soo tagay hooyo aabba ka soo kacay in la weydiin laysin ku hayna $1 darteed loo dilo war qof waxaana isha labaad ee dowladda ka hesha maxaa la canshuuro lacag waxaa u dhiibnaa in meel walba nagula dhisa amni nagala dhigo ma aha in nagula dilo. Waa fahanta soo maa waxaa ka codsanaynaa dowladda si u dhaqsiyaaba ninkaas inay soo qabato horteenna keenta laguna xukumo. Isgoyska dabka dhowaan waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, taasi oo la tilmaamay in ay geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii xabado jid furasho ah oo ay rideen ay ku dileen 2 walaalo ah oo halkaasi marayay, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Zakariya iyo Sawda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mpinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.